qaybtani saddexaad ee CSS-ka aynu eegi doonaa waxaana lahaa external star sheet. Dadka inta badan sameeya bogoga websaydada ma jecla inay isdhex geliyaan HTML-ka iyo CSS-ka, sidaa darteed waxay isticmaalaan fayl u gaara CSS-ka kaasoo iga extensionkiisu yahay .css sida HTML-ka ugu dambeysanaysa .html. Kabacdina waxay isku xidhaan HTML-ka CSS-ka, kabacdina CSS-ka ayay mar walba beddelaan. Waana bogoga intooda badan qaabkaad ku arkaysid inay fayl external isticmaalayaan. Ok, tusaale haddii koorkaaga HTML-ku sida yahay, kan waxaa ujeedaa linki inay sameeyaan waxay ku xidheen href oo ah hyper referency faylka magaciisa, faylkaas oo ah faylka any name aad u bixin kartid style ama naqshad .css. Kabacdi type-ka ayaa dooranaysaa oo ah waxani maxay yihiin aad ku xidheysid HTML-ka. Soo waxaad dooranaysaa waa text.css. browserada qaarkood intan waa ka tegi kartaa. Ugu dambeynta ugu muhiimsan waxaa weeye rel, inaad sheegto relationship-ka ka dhexeynaya faylkan aad ku xidheysid iyo HTML-ka. Soo relationship-kaasna waxa weeye style sheet oo ah inaad ku xidheysid naqshad ama CSS. Intaas ayaad header-ka dhex gelinaysaa, faylka magaciisana sheegi doontaa. Soo okay, halkan waxaan kasoo qaadanaa faylka inaan sameynay. Waxaan sameynay fayl dhaho naqshad .css. Kibaadina markaas ayaynu waxaan isticmaalnaa inaynu bedelno selector-kii oo ah baragraafkii iyo decoration-kii oo ah inaynu colorkiisa bedelno, farta cabirkeedana bedelno. Soo bal aynu tijaabino qaabka u shaqeynayaan. Casharkeenu ugu dambeeyey waxay noo jeegtay halkan inaga oo sameynay dhowr style. Waxaan idinka idiin diray inaad sameysaan body, waxaan rajeynaya inaad sameysaan insha allah casharkeen inta ku dhex jirno, bal body-gana waanu sameynaa iyo waxay ku kala duwan yihiin. Intaynu u gudagelin qaybta external style sheet-ka, waxaa muhiim inaad ogaatid header-ka waxuu kala baxaan lix. Haddaankan hadda h2 doorto oo aan dhaho waa header-ka labaad, saa ujeedaan h2-gan midabkiisi waa madow. Haddana h1 ayaan doortay, kalarkiisa cadaan ah. Waxay ku kala duwan yihiin, h way wadaagaan laakiin kana waa h1 h2 iyo sida html ku barateen lix nooc oo header ayaa jira, h1 ilaa h6 u dhexeeyo. Laakiin baragraafku isagu uma kala baxo b1 iyo b2 sida isla socono. Marka qaabkaas ayay ku kala duwanaanayaan inaad h2 iyo h3 ay ka duwanaadaan h1-ka. Okay, bal aynu external faylkana sameyno. Waxaanu tegaynaa file new ayaan leenahay. Faylka waxaan u bixinaynaa safe indhahna control s, waxaan leenahay ama fayl safe s dhahaysa. Waxaan u bixinaynaa naqshad, magaca dunta baa bixin karta any name .css. Dadka qaarkood waxay dhahaan nashqad, no problem. Faylkeena markaan samaysanay, halkan waxaa ujeeda in text editor-keenu leeyahay laba nooc oo aynu u kala jibin karno qoraalkeena, vertical split iyo horizontal. Horizontalka ayaan dooranaa. Kan hore waxaanu ka furaynaa html-ka, kan halkan waxaanu ka furaynaa css-ka. Soo bal maxaanu samaynaynaa halkan faylkeena css-ka ay nooga furan, halkan html-keeni. Okay, waxaanu samaynaa wax allaale wixii style ku dhex jiro dhan ayaynu cut dhahaynaa, right click, waxaan leenaa cut. Waxaanu keenaynaa faylkeena la dhaho css-ka. Haddii inay sidan isku ka agyaalin kuwa adag tahay, keliya aan wax kale ma sameyne. Haddaan hadda isticmaalno split, faylkii css-ka ahaa baan double click siiyey, koorkii ayaan soo kubagareeyey, halkan ayaan dhigay. Laakiin in tusaale ahaan waxaa fiican inay isku ka agyaaliin. Soo waxaan leenahay halkan ku dhufanna waxaan leenahay vertical horizontal split ii kala jabi. Kabacdina kanna waxaan leenahay halkan html-ka ka furmo double click si xaggan taga. Markaa selecting ka saartid, focus ka saartid, uu kugu dhaho focus ka saaran css-ka double click si. Okay, soo ujeeda in halkan waxba isbedelin, sababtoo ah style-keenina meesha waan ka tuurnay. waxaanu keenaa fayl gaaro la dhaho naqshad .css. Magaca dunta loo bixi kartaa, sidaa darteed waa inaanu faylka ku xidhnaa faylka kale. Linka ayaan isticmaalaynaa, waxaan leenahay href oo ah hyper reference faylka magaciisa. Faylka waxaa ladhahaa naqshad .css. Haddaa inta keliya u daayo oo linkiga xidho, weli waxba isma bedelin, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan waxaa ka maqan oo ah relationship-ka iyo type-ka. Type-ka xataa dunto ka tegi kartaa, bal aynu type-kana ku darno. Type waxa weeye equal text slash css, weli waxba isma bedelin. Waxaa ka maqan kii ugu muhiimsanaa oo ah relationship-ka. Waxaa lenaa space rel oo ah relationship-ka ka dhexeeya, oo ah style sheet tiida markaan qoro sida xusu bedelaan fiiri. Wow, soo hadda faylkeena wuxuu ku xidhan yahay faylka external-a oo css ayuu ku xidhan yahay html-keenan. Browserska qaar text type-kan iyaga ayaa automatic ugu darsa. Soo mararka qaarkood type-kan waa laiskaga tagaada, laakiin mar walba waxaa ku fiican inaad type-ka ku darsatid ayaa ku fiican. Okay, soo
هذا فايل كيني HTML كها وحكوا حنا يعني فايل external أو CSS لكن ما قاعد عمره الباس كهو بينه هذا ما قاعد هذا كان نقشت يعني وهذا كده كنا نشقت وحس بده لما له سوت فايل كم واحد لها هذا تكنا فايل open هكذا لو فايل يكون له كان بقى هو رده HTML وعروض تجدا إنه يعني كرم HTML كان هو نقشت أو CSS فايل سوت عمرك extension كارع يسويها dot CSS okay so مر البحث كهو بينه سعينا مقع ويهي مقع صح سيدرت هذا الكلام حنا هدري حكي بدنا كنا باريجي أو باريجي ستير كمان كتور كنا آه إنه كلر كيسه هذا براون أنا باقرم كلر كيسه هكنا إنه نمالنا حلنا هاي حضورا نساء سوري كون مركز يوكو بيجرنا يكرف بعدين عن طب تي شيفت إيو تاب سو حلنا باري دور وحلال وحي إنه هكا قلناه كيلو بريسيس كعيا وحاسك بدريا وبعد بوك سوحنا إن background هذا مو كده background ممكن قريه يهمه هرد يو يمر لما يستريه لكن ممكن هذا صفر لها ماشي انت لسنا سجها ويهرد لها سوحنا إن brown so any مده بين دونك ناتيل مهم ما هنا مده بدل يمرك هر عايز كل مشكل سيد ومده بق لغة ده اللي قدر يسويه ممكن قاب كاسن وقاب على HTML كا CSS كاسكو حري كرتيد